محكمة الرفعانك يا قبل كمرودي جاح ايا مانتا صدح سراء حريقة كوريدي بقر عثمان او محمود بورمدو كدي مركو رفعانك قاتي حكونا يهوريك محكمة دا قبل كمرودي جاح وقوريدي لحيا لباتنكي ابريل بقر كايا هوري لوغو ايدي بينابور وكسمي مدحوينها سومالي لان يو الرمو قرنمة دا سومالي لان كردن كدبنا وحي محكمة دا قبل كمرودي جاح كوحكونا بقر كاشان سراء حريقة ولسم محكمة رفعان كا قبل كمرودي جاح ايا لبسانو كتورتاي حالي جيسا قدوميها ارور كحقوق الانسان كا صومالي لان قوليد احمد شامع دلفع ايا كهاللي ارنكاسي بقر حسمان اول محمود بورمدو ماانتا ايا محكمة رفعان كا قبل كا جيسي كوحكونتي سادح سنوات حاليقا واحنا كوحكونتي كدب مركو رفعان وصوقاتي ساقو كسر رفعان قاتي حكون هورا محكمة دا قبل كو اي كوحكونتي مدشان سنوات الحلاتنكي ابريل tobankii iyo 12kii bishani may ay rafcaan kala dhigaystay maanta xukunkii ayaa soo baxay waxana garsooriyada dacwad ayay sheegay inuu ku xukumay 3 sano oo xariga marka 2 sano ayaa halka ka dhinmay waxana laga xukumay hadal uu ka jeediyay magaalada Carmo oo ku taala Puntland Soomaaliya oo lagu calaamay saar iyo beeldaaji deegaanka uu dhashay waxana dawladdu u aragtay hadalku boqorku ka jeediyay Carmo inuu yahay hadal wax yeelo geysanaya qarnimada Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliland laakiin anagu waxaan u aragnaa runtii in boqorku uu dhiibtay aragtidiisa iyo fikirkiisa xorta wadasuurka iyo xeerarka caalamiga ah oo damaanad qaadayaan qofka inuu aragtidiisa dhiiban karo aan qofka fikirkiisa dhiibtay aragtidiisa lagu xiri karin laguna maxkamadan karin waxa intaas dheer in xukunkii hore maxkamadda gobolku markuu soo baxay ay dacwad si degdeg ah loo qaaday oo maalin kaliya iyadoo aan qareen iyo difaac tuna aan jirin waxaanu filaynaa in maxkamadda rafcaanku ay waxa soo dhanyada xisaabta ku darsanayso ee boqorka xurriyadiisa soo celinayso laakiin timay dhicin boqorku waa la xukumay marka aad iyo aad baan uga walaacsanahay arrinka runtii aan baaleenayna waxaanu dawladda Soomaaliland ka codsanaynaa in boqor Cismaan oo Maxamed Buurmadow iyo sidoo kale maxamed kiise maxamuud oo isnaa nin loo xilay aragtidiisa uu dhiibtay Facebook uu xuq soo qoray 16kii April lagu xukumay sanad iyo 6 bilood in labada xurriyadooda loo soo celiyo dawladduna guud ahaanteeda ixtiraam siiso dastuurka iyo qaaninta kaleba oo loo ogolaado muwaadiniintu inay dawladda dhaliili karaan afkaarahooda dhiiban karaan haba noqdaan kuwaasi afkaarahaasi kuwa markaan dawladdu ku faraxsanayn.